dalkeenii dhibaato ka jirta inagoo aan dagaalka jaha saaray hoosta laga diyaar garoobo dhibaatada jirta inaga inagu dambeynaysa ragga hubka qaatay maanta walle waxa iga yaqaan ninka ururintiisa garanaya hadhu waxa ka dambeyn doona anigu dee dhaqankii rag baa ka hadlay jaamac maxamed saalax cabdicadde horta marka hore ninkaas waa nin mushaahid ah slmt ahaa caruurta hablaha caruurta yaryaree dhalatay ee isguursadeena faaraxna ilmaadeer baanu nahay inantanaad yeer baanu ahay waa dhashii mujaahidiinta inantaasi ma aha hablihii lacagaa lagu kala qaadan jiray oo hablihii geela lagu qaadan jiray inantaasi faarax wala dardarmayaa oo dhaqankeennii innaga haddaynu sacad yuunis nahay barcaddaynu isla tegi doonaa haddii alla yidhaaho intaasu waa intaa inta kale qoladeenna sacad yuunis meeshaha madasha isugu timi isku mid baynu nahay garxadiska kale inala joogana waa walaalaheen aad baynu uga fog yihiin aad iyo aad baynu uga fog yihiin dalkeennii dhibaata ka jirta inagoo aan dagaalka jaha saaray hoosta halaga diyaar garoobo ka diyaar garooba hoos dhibaatada jirta inaga inagu dambeynaysa rag baase inagu dambaysiiyey ragga hubka qaatay maanta walle waxa iga yaqaan ninka ururintiisa garanaya hadhu waxa ka dambeyn doona laakiin idinku hoosta ka diyaar garooba. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121